السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبنا لك سن قيرتها ودنا لك حرتها يا هلكن وبرت يوتيوب كان كلها نهض مال بنقل سعودان عاون وحن كسو قادن دونا شباب او دحدو اسكجل اسكدلي هرجوغا خالي كاسو اي اد معناها اي شيء اي اقدرن جيرين لكن ودبينتي قعنتو ذا كدلي ايغا اي ركلو او شباب ما دام الشباب كدحدو اي دقالمين ديغا لو مغعاو بقو اقابلي انو حن كلا سو قادن دونا لو قفود او دد كدلي مانتا ان مقالة بلعط يو مقالة مقدشو او لو دبا لسوكو كان مقالة مقدشو oo lagu soo xiray ayaga gacan ku dhiglayaal ah sababta ay dadkaas u dileen ayagana waa soo qaadan doona marka waxaan kala soo qaadan doona magaalada Muqdisho xamaanta ka dhacay shir aad u weyn kaas oo soo abaabulay ninka lagu magacaabo Madale ee duqa magaalada Muqdisho isla markaasna ah gudoomiyaha gobolka Banaadir in macnaha amniga iyo laga wada shaqeeyo oo gudoomiyasha gobolka iyo dadka dhan isku keenay kadibna saddex maalmo shir socon doona oo uga socon doona magaalada Muqdisho hadaan ka hormarno in shabaabku waxay iska dileen dagaal aad u culus ay dhexmaray xali fiidkii waxayna ku dagaalameen deegaan lagu magacaabo Buqa Aqable kaasoo hoostaga degmada Buluburte ayagoo dhexdooda ku dagaalamay waxay ku dagaalku wuxuu ku imaaday in niman odayaal ah oo laga afduubtay deegaanada ay ku dhow dhow hiiraan kuwaasoo ayagu ay shabaabku afduubteen kana soo jeeda beesha xawaale nin marka lagu magacaabo ina ood madoobe la yiraahdo oo asaga ah ka tirsan shabaabka oo weliba yuusuf magaciisa caanka yuusuf loo yaqaano ayaa wuxuu yiraahday in dadka odayaashaas oo afduubatay igu soo wareejiya asagoo ay la socdaan konton dagaalyahan oo shabaab ah markaas waxay ku dhaheen kugu wareejimayna odayaasha dad masaakiin ah beer kasoo afduubateen aana soo xirxirteen soo daayo dhahay kasoo bixiya xabsiyada way ka diideen shabaabkii ninkii dagaal ayuu bilaabay isla markuu dagaalka bilaabana afar nin oo shabaab ayuu madaxa ka jiray oo isla markiiba toogtay asagiina meesha ayaa lagu toogtay oo ninkii horjooga ahaa ragga asaga la socdaan waxaa kaloo lagu dilay saddex qofood marka asagii iyo saddex qofood oo dhankan ka dhintay iyo afar qofood oo dhanka kale shabaab ka dhintay ayaa halkaas ku dhintay shabaabkuna hal saac muddo ka badan ay dhexdooda ku dagaalamayeen marka ugu dambeyntii rag kale oo isla beesha xawaalo shabaab ka tirsan ayaa waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq aad u fara badan waxayna isku urursadeen meel kasoo fog Buqa Aqable halkaasoo isku urursanayaan maadaama ay leeyihiin odayaasha la haystay iyo dadka masaakiinta la afduubanaya ay kasoo horjeedaan shabaabkuna arrintaas ay baryaan ay aada ugu dhaqmayeen marka shabaabka dhexdooda ay u kala baxay labo taas oo hadda ay is aruursanayaan nimanka lagu magacaabo beesha xawaale shabaabka ku jirto ayaa isku aruursanaysa meel halkaasi ka dhow waxayna isku diyaarinayaan inay mar labaad shabaabka dagaal la galaan si odayaasha xoog ugu soo furtaan shabaabka dhexdooda beryahan dagaalo joogta ayaa dhexmaray in isbuucii ka hor waatay ku dagaalameen xardheer meel u dhow oo ay dagaal aada u culus ay ku dhexmaray halkaasi muddo fara badan ay isku laaynayeen saraakiil fara badanna iska dileen marka shabaabka dhexdooda inay isdagaalaan ayaa soo baxday beryahan xaaladdan ku adkaatay maadaama ummadda Soomaaliya dibkay ku hanjireen hadda ayaga iskula soo jeesteen horjoogaha sayn Yuusuf in Odweyna lagu magacaabo waa la dilay waxana dilay shabaabka waana nin ka soo jeedo gobolka Hiiraano gaar ahaan magaalada Baladweyne waxa marka la sheegayaa in xaaladu ay halkaan shabaab ay halkaas ay marayso inay dhexdooda nafta iska qaadan ay maraysaa hadii halkaas ka gudubno waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir aad muhiim u ah taasoo la isugu keenay gudoomiyasha degmooyinka gudoomiye ku-xigeenada hay-adaha kale ee amniga ee ku shaqada leh gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madale iyo rag kaloo fara badan iyo dadka deegaanka oo arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya dhammaantood waxaa lagu heshiiyey in la isku yimaado ee amniga magaalada Muqdisho laga shaqeeyo maadaama sheeg mar walba loo baahan yahay in la isku xirnaado saddex maalmood shir socon doonana magaalada Muqdisho laga wadi doono maalinta u dambeysana la diyaarin doono banaanbax lagu taageerayo shirkaasi meesha ka socday kadibna la iska kaashado sida bulshada lagu adeegi lahaa ama amniga magaalada lagu wada shaqeyn lahaa ama loo sameyn lahaa adeegyada bulshada si nadiif ah waxaa kale looga hortagayaa barnaamijkaasi corruptionka ama musuqmaasuqa wax loo yaqaan marka waxay leeyihiin marka saddexda maalmo soo dhameyno banaanbaxna wadaad ayaan dhigeyna oo iyadoo taas lagu weyneynayo gobolka Banaadir iyo howlaha uu ka wado iyadoo in la leeyahay inta badan waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii bulshada lagu adeegi lahaa si nadiif ah ama si wanaagsan bulshada in loogu adeego waxaa kaloo la dhageysan doonaa dadka bulshada qaybo ka mid ah cabashooyinkooda ama waxyaabaha ay qabaan ay ku tabanayaan ama waxyaabaha ay ka dareemayaan ciidamada ama degmooyinka cabashada ay ka qabaan la dhageysan doonaa markaas kadibna adeegyada ay u baahdaan ama waxyaabaha ay ka cabanayaan waa laga haqabtiri doonaa oo waa lagala shaqeyn doonaa marka gobolka Banaadir waxaa umalaysaa dadaal aad u weyn inuu wado kadibna sheeg isku dayayo in la isku soo dhaweeyo gudoomiyaasha degmooyinka la isku xiro si fiicanna hay-adaha amniga ay u howlgalaan maadaama shabaabka ugu badnaa magaalada Muqdisho ay soo galeen oo magaalada Muqdisho beriya la soo dhaafay nabad aheed oo wax qarax aysan ka dhicin laakiin shabaabka hadday magaalada kusoo cararaan waxaa la leeyahay cabsi aad u weyn ayay keeni karaan kadibna waxay isku dayi karaan qalqal amni ama waxay samayn karaan qaraxyo ama dad inay toogtaan muddooyinkii lasoo dhaafay shabaabku baaritaankooda ku batay
xali xamar jab ayaa laga soo qabtay niman dhowr iyo 20 gaaray oo laga soo aruriyay. Marka mar walba in howlgal in lasla socdo oo habeenimadii la howlgalo oo guryaha la galo oo dadka baaritaan lagu sameeyo waa wax wanaagsan ayaa la leeyahay. Marka taas ay ku tashadeen, haddii aan taas ka gudubno, waxaa kaloo maanta magaalada Balcad lagu dilay nin booto bajaaj watay oo iska maskiina, waxaana loo dilay 5,000 darteed. Ninkaasi wuxuu iska ahaa nin booto bajaaj wato, waxaana dilay nin askari ah sida ay sheegeen, laakiin in afhayeenka booliiska ee doodishay ninka lagu magacaabo wuxuu sheegay ninkaasi inuusan ahayn askari toos ah, laakiin uu ahaa nin macnaha la diyaariyey oo tababar loo diyaarinayay askarta inuu ku biiro, laakiin weli aan tababarkiina toos u qaadanin, laakiin dareeska ciidamada watay lana rabay in tababar la siiyo, tababar kadibna ciidanka uu ku biiro. Saas ayuu qoray ku qaadi karay, laakiin qof saaxiibkiisa ayuu qoray kasoo qaatay, wuxuuna ninkii ku taagay qorigi wuxuu ku yiri lacag 5,000 isii, isagoo meesha marayo jidka intuu u istaago. Markaas wuxuu yiri aniga lacag ma hayo. Markaas wuxuu yiri 5,000 ayay ku murmeen, wuxuu yiri lacag ma hayo iga tag. Markii dambe waxaa la yiri lacag 5,000 ayuu siiyey, 5,000 haddana waxaa la yiri markuu siiyey waxay 2,000 oo jajaxan ku jirtay 5,000. Markaas wuxuu ku yiri labada jajaxan iga bixi oo 2 fiican isii. Markaas wuxuu ku yiri nio 5,000 oo ku siiyey wax kale ma hayo iga tag. Markaas saas kula dagaal waxa badina ninka ku dhiftay. Marka ninka miskiinka halkaas ay ku toogtay, ugu dambeyntiina meesha uu ka cararay, waxaana la sheegayaa in deegaan 20 km u jirta Balcad inuu orod ku tegay, isagii iyo qorigiisina dib looga soo qabtay. Maantana magaalada Muqdisho isla maalintaba loo soo qaaday, halkaas oo ciidamada dowladda ama gaar ahaan kuwa booliiska ay soo bandhigeen, iyadoo halkaasi lagu sameyn doono maxkamadan la geyn doono, baaritaan guudna lagu sameyn doono. Halkaas ayaa isheega lagu soo qabtay. Waxaa kaloo maanta meesha lagu magacaabo degmada Xamarweyne, gaar ahaan aagga kawaanka Malaayga, waxaa lagu dilay in isagana Nuureen lagu magacaabi jiray oo 65 sano jir ahaa, oo nin dadka deegaanka iska maskiin ahaa, waxaana dilay nin askari oo ka tirsan kuwa munishibiya ama loo yaqaano kuwa canshuur qaadista ama sida dadka qaar u yaqaanaan ciidamada dowladda hoose. Ayaa waxay sameeyeen ninkaas ayay halkaas isagana lacag yar ay ku murmeen, isagiina wuxuu lacagtii markuu yiri niyo ma hayo iga tag, saas ayuu isaguna ku dilay. Dadka waxaa loo dilayaa wax aan xataa sentiyaal dhammayn, nus door ma dhammo. 5,000 waa qofka Soomaaliga uu yaqaanaa shilin Soomaali, 5,000 waa ma dhammo, xataa 25 senti ma dhammo, waa 25 senti, hal door 4 luqeybi xataa ma dhammo 5,000. Markaas qof saas loogu dilay. Marka nafta bini'aadamka waxay iska noqotay raqiis. Soomaaliyeen waa waxa waaye xaaladeedu waa iska halis. Dadka qoriga loo dhiibayana waxaa ka buuxo dad cabtooy ah, dad balaayay iyo muqadaraad isticmaala ayaa ka buuxo. Dadka qoryaha loo dhiibayana waxa waaye waxay iska dhigayaan inay malgi oo socda inuu yahayn, laakiin waxay ogaan doonaan maadaama Xashim Maxamed baan dadaal aad u weyn oo sameeyey labada qofood magaalada Muqdisho la keenay, lana geyn doono tiirka sida dadka ay dileen loo kale loo dili doono, sida dadka u dileen loo dili doono, abaalkoodana la marsiin doono. Waxaa la dhihi karaa waa guul aad u weyn, laakiin qof walba mar walba inaa qof inta iska dish iska baxdo. Waxaas way dhammaatay waqtigii hogaamiye kooxdadii iyo waqtiga dagaalada ayaa taas laga soo gudbay. Marka qof hadaa disho waxaa waaye tiirka adigana lagu geynaa, nafsi binafsi الأنف بالأنف وحواء قفل بوق نفت دل نفت على أي شك والجوينا قف كسان جرنا سنة على جرا سيد الشرع الإسلام وقبته قف كي إلك بحنا إلك على بحنا يا مركب تاس يا شرعي وقبا وحنا اللي هاي إن قدمين تقول أي قصة دماتي مر البنو حي سكوت يا عندك شعب كائن العبري أما اللي دلو أما اللي حندد أتذكر أنا مقالة مقدش كسون نن عشور هذين يا قري وطلبنا إنه إزدبت عنو نن قضية عرله ayaa wuxuu soo galay dukaan anaga markaas aan ku jirnay oo carwo camal ahayd. Markaas wuxuu ku dhahay lacagta canshuurta keen 10,000 waa shilin Soomaali. Markaas waxaan ku dhahay lacagta canshuurta waa qaadatay aniga igu xanaaqaba ay baa tahay saanaa tahay buba. Markaas uu qoray la boodboodin. Markaas waxaan ku dhahay waxba qoraha la boodboodini, lacagta 10,000 canshuurta waa qaadatay aniga kaftan iga ahayda waxba xanaaqin lacagta waa lagu siinaa scams dagaal. Marka dadka qorga haysto aligu qeyli waxaa lagu dhahay ninkan maadaama qor wato waxa ula hadashay. Marka dadka qorga haysta waxay isku arkaan in malkameedkii ayaga gacanta ay ku hayaan oo qof walbana ay dili karaan, laakiin maalinta tiirka la geeyo ayay ogaan doonaan, ama maalinta qofka u dili ka bacdi oo asagana lasoo xukumo ayay la xumaan doontaa wixii uu sameeyey. Marka khayr kuma sintii la socodkiina barnaamijkeenan, waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe-ti, like-ti, share-ti inaad la wadaagtaan. Tani kulanteed dambe xiisa leh waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.